6 sano bay tiri ciidankeenu xabad kuma ridin cadow dibadda kaga soo duulay bal ay waxay xabad ku ridayeen shacabkii loogu talagalay inay ilaaliyaan ciidankeenu bay tiri waxay kufsadeen gabdhihii ay inay ilaaliyaan diriiska u xidheen ciidankeenu waxay boobeen oo dhaceen hantidii shacabka inay iyaga lagaga seexda ay ahayd muddada 6 sano ah dadkaygii baa iscunayay bay tiri waxaan sameeyana waan garan waayay bay tiri waxaa lagu bedelay nin yan oo gaaban oo la dhaho taay asqasalaasi markii hadda wasaaradda arrimaha dibadda hay kii fiqi wasaaradda arrimaha dibadda fiqi la ka fiqi waa gadare soo hay ninkii baa loo magacaabay soo yuha waa ahmar hooyadii kulli reebtay ormada u tahay hay waxay un ila ota malaca dad malaca Ethiopia aad faraxo ag taagana way jiraa laakiin Carabiga qalaal raso ama ciina ciid ha noqdo ama Xasan Macallin ha noqdo ama Aadan Faarax ha noqdo nimanka federaalka Mustafa waxa uga reebtay amna oo kare waxa Mustafa deegaanka hadii lagu aamino wala dadaalay maxaad ka wada deegaanka lagu aamino macna Mustafa waxa u dhiibtay deegaanka abiya Soomaa ilaahu yaa ku dhaafay taagay maan ma abi taas oo kale Mustafa marka xil kale la isugu dhiibay oo sare waata kii hoose laga furfuri laayay oo uu leeyahay uu muujadan kala ayaa hadda iga qaado way iska siideen waata ruux saalan ma adraade rabbi waa yaabay yaabay haduu Mustafa xilka qaadi karin kama qaadi karo wadaalantani intu joogo la joogo maalta tagaa masraacayaan ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waraas qabow Royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku dagi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sareyso ragna soo hanaashay waa Royal shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto masaajidkii gymkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii quraanka iyo madarsadii baakinadii gawaarida waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo waxay faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kul wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xogwana barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wada la ogolaado waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqayn doonaa madaxweynihii dalka Itoobiya haweeneyda lagu magacaabo Sahle Warki ayaa xilkii laga qaaday waxaana lagu bedelay mid ka mid ah siyaasiyiinta wadankaasi oo mudooyinkii la soo dhaafay waliba aad caan dalkaas uga noqday waan ogaan doonaa bal xilka qaadista xilliga waxa ku soo beegay iyo waxa ka dhalan kara ma iscasashay muddo xilaadkiiba ka dhamaaday qof nooc ay ahayd mudooyinkii la soo dhaafay shaqo nooc ay ahayd arrimahaas ayaan eegi doonaa saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca fadhiya Cabdiraxmaan soo dhawow wandhawe waata Ethiopia madaxweynihii axmaarada waa la bedelay madaxweynahan horta iyada say ahayd oo xog naga siima qof nooc ay ahayd madaxweynaha Sahle Warki waxay ahayd horta booska madaxweynuhu waa boos aad muhiim u ah inta badan booska fulinta iyo awoodda ra'iisul wasaaraha leh laakiin haddana kolkii xasanadiisa iyo wadanka la fiiriyo waa boos aad muhiim u ah waliba boosaska sida gaarka dadka muslimiinta looga takoor uu ka mid yahay laga ilaaliyo muslimiinta dad muslimiin ah oo qowmiyadahan Ethiopia ka soo kala jeeda oo professor ahaay oo aqoon iyo dadaal fara badan iyo khibrad ba u lahaay oo u tartamay oo iyadana loo diiday oo diinta daraanteed loogu diidayna way jiraan dad fara badan ba ahaa oo Nagasa Gidado nin loo oran jiray waa inta badan ku caan baxay oo ahaan jiray intii hadda isbedelkani jirayna islaantan yaa ahayd 12 bilood muddo ku dhow islaantani meel warbaahinana kama soo muuqanin mana hadlin war saxaafadeedna ma soo saarin waxbana mayna qabanin maxaa sika ma xanuunsanayn xanuun kala hay inta muddaxileedkeedu uunan dhamaanin yaa waxay soo saartay war saxaafadeed aad hadalhayn u dhaliyay iyado oo badan ka kooban waxay tiri marar fara badan ee aamusnaantu ka fiican tahay inaad hadasho waxaan ku hadlaan garan waayay bay tiri
iyada dhahays ها هاي. مدة لبيه طبعا بلاد هنا ما حلين hay waxaan ku hadlaan garan waay 6 sano bay tiri ciidankeenu xabad kuma ridin cadow dibadda kaga soo duulay hay bal ay waxay xabad ku ridayeen shacabkii loogu talagalay inay ilaaliyaan what ciidankeenu bay tiri waxay kufsadeen gabdhihii ay inay ilaaliyaan diriiska u xidheen what ciidankeenu waxay boobeen oo dhaceen hantidii shacabka ee in iyaga lagaga seexda ay ahayd muddada 6 sano ah dadkaygii baa iscunayay bay tiri waxaan sameeyay waan garan waayay bay tiri ra'iisul wasaaruhu ii yeedhaa bay tiri hay wuxuuna ay dhahaa bay tiri ka coo safaro caalamka ka soo dhaadhici dagaalkan ku jirnaa inuu xaq yahay hay si aan caalamkii wax uga dhaadhiciyana waan garan waayay bay tiri bal ee waxaan ka warwariyay tiri markaan diyaaradda sii saarnahay waddankayga burburay intaan maqnahay inuu burburo nagdho hay islaan ka run badan wali la arag yahay qomidee waa axmaar xmar bahay axmaar bay ahayd what oo inta faraha badan ee isu dheelitirka kolkii ra'iisul wasaaraha qola qaadato qolaan qolada ahayn baa madaxweynaha qaadata what islaantii waxay ka tagtay sheeko reeb iyo hadal hayn inabaan caadi ahayn islaanta horta waa islaan siyaasiyada ah what mingistu xayla maryam way la soo shaqaysay mayadu dawladdiisii haa ruux yar ma hadee mala zanaawi bay la soo shaqaysay hay xayla maryam dhasaalin ma hubo abiy la shaqaysay inta alla intuu joogay 6 sano islaantani waa islaan siyaasiyad ah inta dulmi dhacaysay oo dhan way dhex joogtay marka dulmay ka waranaysa marka muxuu ahaa waa edeb darre waxaa kale ay ku leedahay caqli xumeed waxay ku leedahay yacni CV-gaygii iyo taariikhdaydii wanaagsanayd waxaa gashay 6 sano oo mugdi ah oo wax la waxaan qabanayay iyo waxaan diidayay iyo waxaan yeelayay baana kala garanayn ninkii oromo way ku miistay war saxaafadeedka markay qabatay waxaa iyadana meesha soo gaaray muddaxileedkeeda kaas dardaaran buuba ahaaba muddaxileedka ma gabagabo ahaa hay intii hore xilka haysteen min hadlin hay muddaxileedkeeda soo gaaray xafladii baa loo qabtay waa laga bedelay xilkii iyada kan wala bedeleen sida ku tagtay maanta la bedelay hal saac ka hor yaa la bedelay yaa lagu bedelay marka waxaa lagu bedelay nin yan oo gaaban oo la dhaho taay asqasalaasi markii hadda wasaaradda arrimaha dibadda hayay kii fiqi wasaaradda arrimaha dibadda fiqi leeka fiqi waa ka dheere fiqi ka dheere soo ha hay ninkii baa loo magacaabay soo yuu ahaa waa axmaar hooyadii kulli reebtay ormada u tahay hay raggan xilka haya axmaara ama tigree ah laazim waa inay dhaleen oromo ama uu la dhaqan yahay oromo link inuu ku leeyahay qaraabo markay yihiin meel una ka yihiin axmaarada markay abiye shaqaalaysiinaysay hooyadiiba axmaaraha naagtiisa axmaaraha isaga axmaara moogta isaga axmaar ma waa orme daa orom laakiin axmaar dhalay uu korsaday oo axmaar mimari axmaar ku jiro orom hadduu yahay islaam buu ahaan lahaa abiibu raaci lahaa abiibu ka leexday ma ormo ma wada islaam marka inteeda badan wax la gaaleeyay mooyaan inteeda badan wada islaam hay ninkii marka wasiirka arrimaha dibadda lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ahaa shaydaanka ahaa yaraaye majnuunka ahaa aynuba ka yaabanayn yaa horta la damiyey wuu damiyey madaxweynaha haddii laga dhigo gaari baa la siin in staff la siin guri baa la siin juuma dhihi kara bartaan fadhi waxaa un loo diri uun waa la qataaray waa la taagay isaga ninkii waa la taagay waa la damiyey dim shad toban baa laga dhigay isaga meeshiisa lagu bedelay marka weli lama bedelin laakiin waxaa la filayaa in Soomaaliya lagu bedelay isaga oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la geeyay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia in Soomaaliya in la keenay oo garanaya jaamacadda carabta iyo dhaqankeedii iyo carabigii oo garanaya Soomaalidii iyo maxaan ku dhahay iyo dhaqankeedii iyo luqadeedii iyo wixigeedii oo lagula dagaalamo maanta xaaladdan adaga Ethiopia gaadhay ee Soomaaliya iyo Masar ay cadawga koowaad iyo labaad yihiin labadaaba dhaqankooda iyo luqadooda iyo wixigooda garanaya nin noocaas ah loo baahan yahay oo hadda laga dhigay wasaaradda yaa isla noqon kara waxay un ila otta malaha dad malaha Ethiopia aad faarax ag taagana wuu jiraa laakiin carabiga qalaal rabo in carabiga qalaal rabo jaamacadda carabta la tacaamula markii xaaladahan soo kaceen ay qiiq soo kacmay yaa waxa la yiri qola waxay tiri
xaggana laga boodayaa wasiirka gaashaandhigga nin Soomaaliya loo magacaabaya waliba Cabdi Ilay baa loo magacaabay wasaas tan ay lahaayeen ma garanay waa warkii iyo option timeska ah hadda laakiin xogta Addis Ababa talaamaanta waxa weeye ninuu noqdaba ama ciina ciid ha noqdo ama Xasan Macallin ha noqdo ama Aadan Faarax ha noqdo nimanka federaalka Mustafa maxaa uga rabtay amna oo kare maxaa Mustafa deegaanka hadii lagu aamino wala dadaalay maxaad ka wada deegaanka lagu aamino macnaha Mustafa waxa uu dhiibtay deegaanka abiya Soomaa ilaahu yaa ku dhaafiyo taagay maan ma abi ha taas oo kale oo maxaa miyuu ka cabsada waa taana way war ilaahay isbaana Mustafa marka xil kale la isugu dhiibnayo oo sare waata kii hasa laga furfuri laayay oo uu leeyahay uu muujadan kala ayaa hadda iga qaado way isku siideen waata ruux saalan ma adraade rabbi waa yaabay marka yaabay haduu Mustafa xilka qaadi karin kama qaadi karo wadaalantani intu joogo la joogo maalinta tagaan masraacayaan شو أحمد يا حشر يسكنوا وين والله أنت وحديون ما أوديك قاعدة ونسوسي ده أنت دخلتان كيس جار كان وفولية هذا تقول لك لنا بحث على قياس يا هب لنا بحث على قياس يا وطن كي أنت سفر عبد نايت مصطفى أورام الله محل شو يجا عمره هذا يسوس قيسو هذا كل اللي لنا ما له تتأيري ما حلو وري ما له يسكن شيء إنه ما هن ماليه ومغرسين ومليشيان وحلاينا يا مصطفى يا ومليشيان مليشيان سكوت هو ده كمان واريرو خير صومان ما مر خير اسكي علينا دولة مصطفى هذا كان مسي عليك أنا واحد إني أوجاد إن اللي أوجاد إنه رالي كيه حتى وقرن ما عدا سنة يو عادي أنتو كدرو أوريرا أوريتش جاء يقولن كأرما اسكي على حدود دالو لكن سوا مصطفى أنتو ورما سمينيو مصطفى مرك أرما ده قاعد بوجت حدا غيره تلو قولي ده نبوه تصي إذا كله اسكا قطو يدي كان لما يحكتها ما هين عبد الرحمن طبعا شارينو جاي على عرك مايا جينت دي واحد قرتي وهي سمونا جينها جينت ما جين هدي جبت هل جاي تاجنو ما جاي هذا يسوي لس كيسة سمو بقول قولك أرمضة محوها ما ميلا لما تصو ما أنت ذا نوجه نيجي ميلا تصو وحا ليك أنا وين سي نين فيري ما أنت مصطفى وتجي تيجان كأورمية أو ميل وباقضي ميو بالك قط وين ما واحد قطع بلو بيني ماشي لك يعني أرمضة بلي وين بيقضت أي وهذا وين بيحرنا وهذا وأنتوا اللي قاعد مليني كان دور شركة هلا بلي جا واحد الله قضنا يا أرم أيو قضنا يس بيها سيدي ما أرم يدي بقولوف كابتن بيكون قاضي بيرهن بيكون قاضي بنك نواه ستها بعدين ما تدري بس تدري ما كعنا إن أرم حوي سومالي ما ده هيسه قبل نكلم يوم تسمع بس ما جوز بعد الله ده ninkii marka horta Mustafa la magacaabi maayo Mustafa hadii loo magacaabayo wasiirka warfaafinta laga dhigo ducaan ugu dar lahayn hay Soomaali ducay ugu dar lahayn oo macnaha duca maxaa ka wada waxa loogu dar lahaa nin dhaama ya deegaanka Soomaalida oo Mustafa ma soo ninka maxaa ninku dhaama muxuu noqonayaa Mustafa intuu ku fiican yahay la arag Soomaa intuu ku dhib badan yahay oo qolotaynka ka badan waa la arkay Soomaa inta niman lahayn yalla arki lahaa مصطفى وحو أحمد عداني ولا يرموك هاي هل بوزيتيف مصطفى كشك وات وحو كو حرم الله يو عداني وأنا المعارض هو يسقى هاي دتك حرم الله يو معارض أنا خير ورنتي دي دتك حرم الله يو وبوزيتيف أنا جوا ميزانية تا دتك حرم ما حدا روحه روحي وميد العاصم هاي هذا دكتور ما هذا اللي درينه تعال نورمال بلا كذب لسودي هذا تعال ما هدوس نجرنا قفك هذاك اللي درين هاي وهذاك الدين تحريين وهلك بسيط ما هذاك الدين تحريين وقفك اللي حرد ولد وحوي حتى أنا اللي درينين ولا بهدرينين أو لقاوينين أو قريب لقلنين أو لجيب درينين أو مالك ما سو عارف ما هو سو بحيو محاكم ما يلبس ذكر الدرجة كل كحرة بين الحلا قلد هيدا دولة واحد تصمم دولة واحد حالة واحدة قدرتها الوحدة يعني ما قدر هي يا قدر العنبة دولة وحنا واحد تا دوادد بين آدم وخلد وخد عصامه لا لا دي ما هي halka positive ku sheegay waa dadku xidhan malayo aan ka sii socdo ka socdo marka boqol negative buu maleeyahay marka haye marka aad Mustafa mina ka hal qoys hal qoys heshiis ma jiro deegaanka hal urur heshiis ma jiro deegaankii dhanaa
laba ruux oo heshiis ma ما jirto qoysas dadka meelaha qaar wax ka dhacay dadka deegaanka dhan meel wax ka dhacay ma jirto bal qoys laba qoys ما meelaha wax ka dhacay way jiraan bal waxay tiraahdaa reer hebel iyo reer hebel yaa heshiis oo ina xabad maanta ka dhacdayn deegaanka ha ma jirto laba qolo oo maanta una ciidan kala dhex fadhiin oo deegaanka degan laba qolo oo deyn isku lahayn oo mid rag laga laynin oo ka kala ku maqnayn laba qolo oo ugaasiyo isku haysanin oo mid intii ugaaski laga qaatay kii kale aan la maqnayn oo kuna ugaaski uu jirjiga la aaday kuna uu qori ku saasta tuuladii dadkan islaynaya qabaa'iladan waxa la sheegaa dawladii hore dadka inay isdul dejisay oo laga cabsan jiray dawladdan hadda inta badan aysan dadka leeynin oo laga cabsanin oo qabiilada awal la isdul dejiyay maanta waxa weeye ay maadaama dawladdan laga cabsanaynin oo cid dadka aysan leeynaynin nin walba uu waraa meesheeda ana lahaay iga ka qidinta isku leeynayaan dawladdu tan dadaalaysa meeshii wax ka dhacay qabiilada islaaya hadda doolar sooti inta ari waqti ku bixinaysay hadda xitaa heshiiska la hordhigay la dhigay odayaasha dhaqanka oo garad kulmiye hogaamiye loo diray way sugaanba ya si mashaariic hawl fulineed oo hawl amni ah loo helo in dad iskhilaafaan bay sugaanba inta mushaar ku qaata ha budget baa lagu qataa inta sugaan lama amaanku maxaa shaqo kale ma lehe lama amaanku waxay sugayaan inta laba gabdhood ka murmayso 10 gaari waa la san garab kicin shidaal baa la qaadan ciidan new police la qaadan kun ruux baa la sii jiiri oo dan kale laga lahaa kun ruux baa xarigooda lagu xalaalaysan ninka warqada shin la geeyna xabsigiisa shin waxa ay aaminsan walaal fiiri may waxa jireen dhabta hadda dadkan daawanaya see looga dhaadhicin karaa madaxweyne Mustafa inay laba beelood oo Soomaaliyeed deegaanka wada degan ay islaayaan dambu kale mashruuc lagu cunaa mashruuca lagu cuno ina waxa loo baahan yahay aqli wax galaya loo baahan yahay dawladdan waxay meesha ku joogtaa oo kaliya in shacabku ka mashquulo islaayo laamaha amaankuna waxay budgetkii nabadgelyada oo lif iyo itixaad iyo jabhadaha lagu raadin jiray ku soo dhacsadaan oo kaliya inuu maanta laba qoys is dagaalaan oo labada qoys ay hawlfulin wax la yiraahdo ku qaataan ilaa shaqadii baa ka dhamaatay moogta xaaladdu marka waka anta marka ka soo gudubno qayb iyo xukunkii ugu qalaada ee deegaanka geysteen taasina waa negative-kooda waa waxyaabaha aan leenahay qofka hadduu yimaado waxyaabaha aan leenahay qofka hadduu yimaado qoysaskii kala dhintayna way heshiin lahaayeen ugaasyadii been abuurka ahaana way tegi lahaayeen ururadii kala dhintayna way heshiin lahaayeen awoodihii la qaybqaybiyeyna way midoobi lahaayeen yaa kaloo kala dilay soo urur kasta feb mahayn in buu goosto halkan u dhigtay only mahayn in buu goosto halkan u dhigtay waa raganimo waa raganimo uu dadku kala qaybinayo hadda aad ma taas ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homework hadduu yahay Kenya system, British system ama American system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4 waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa quraanka kariimka iyo culumta islaamiga عشاء يا عبدو على على كدايا وعرورتنا لقارها إذن كعجبية وحي ففانينتاس دير كلا حرير نمبر كشاشة دا كم موضة هذا ما يساقا وحسياليا صومالي وحياليا أوركي كلي وحمي ياليا هذا ما أورك أدو كرسي وكرسي عوضة أنا إني وذي جرب حتى أنا قجرت كرسي وحي جرتا وح أمادات oo mucaarad iyo muxaafid in laga midaysnaado ay tahay oo in la kala jabiyo ma aha dan siyaasadeed oo shakhsi leeyahay hanti qaran oo lagu ciyaaray weey hadda maanta Ethiopia ina ka go'no Soomaaliya weliga rabi weliga soo Ethiopia ina ka go'no mina rabi iyada inaga go'aysa maanta Ethiopia soo khayr ma iyada tagaysa ما تكتي ما حد ماشي كويا الأون في كل شيء بيسي فيب كل شيء بيسي أورور كستلا بروح وما أنت هالشيء سمجرته هدي أي إثيوبيا إسكما تكتي يدو سو قيس بقيس كل شيء تسمى هي صار 91 كي وحي صوماليا كدعي صار لو كلا كان معي صار اس هبلي اس هبلي أورور دي وحي إلى السماء يسمى معي صار أنت كهر إني والدنيا أنتوا السماء يستو أورور أول أو شعب كان يجر وكعب صدو أو الدولة ده إلى عليا أو جبهات يحركوين إنه السماء يصمع هين أما ويسمسين إنه فرع كقادمين أود الشعب أنت كرسي جيس أمو يعني كلكم أنت كلا رنبا بيو والله تولد الندم إيمان كريم إسكده واحد كله هذا إثيوبيا بربرتو سيستم كمصطفى هل تولو تكرر ما جرتو وعلى كلا تجي نوال بمركز يسوون حكوا أوروري يعلو كأوروري ودقمة دقمة بالدقمة يكون دولي حنا بين حذر هيدا جسني خطبة لها
haddii systemkani meesha uu ka baxay Ethiopia ma jiri doonto qabiil gumaysta ee waxaa la noqon imaarada is agdegan muxuu ka wadaa xukuumadii inaga horeeyay yani dawladii hore u xigay reeraha dadka ku dul noolaa ka wadaa ma ogtahay oo reeraha majority ah reerka majority-ga ah loo hoggaansamayay taasi ma dhici doontee dadka intii uu kala qaybiyay iyo reer buu la murmi reer buu ku duuli dhagax buur baa qabridaar ku duuli qabridaar iyo dhagax buur baan kala adkaanayn oo dad isugu xiga tusaalan ku soo qaadaya ma ogtahay gobolada kale maxaa waa kasi kala fogyiin intii marka sida aynu u burbur lahayn sida u dhiman lahayn waxan waa hanti qarane intaan la burburin soo inuu daayo ma ahayn oo yiraahdo war midooba war awoodaysta war halkaas sahaada ilaa qabiil abdilimuna shacab kale ilaalinayna oo alfa kale ilaalinaysa qabiil inuu ku dilo qabiil inuu laayo jabadii duur ku jirta kale ilaalinaysa dawladii manaxada ahayd ee dadka cunaysa mayna kale ilaalinayn dadkuna mayna taa ka cabsanayn ee waxay ka cabsanayeen tuulooyinka ilaa duurka ku jiraan duurkana jabadii bay joogtay iyada la kala cabsanay haday marka jabadaas jiri lahayd Ethiopia maanta marka inaga goodo way inoo waan hubaa marka inaga goodo awood inoo midaysan oo dadka maamusha oo wixii cadawayna soo galana daaqilana iska celisay jiri lahayd hadii la sacaboolay la inaga dhigay oo firqa la inoo jabiyay oo qoys walba meel la istaajiyay oo hal qoys uu isu calolfayoobeen oo ku kala iska daayay qoyska 10 aftirka ku tagay oo afar uga soo garab sixid iyo garab wixii uu leeyahay xagee way la hagaag negative-kiisi way taa marka kaga imaado ninka soo fogaatay Mustafa waxa weeye waa buugiisa inaga laab aad u dursay ma ku fogaanina buugiisa inaga laab xajiga faraha ka qaaday hasaxa ma la man ciyaanu ninkaas anu ninka man cili dadku inaan nicmay moodaya bas hasaxa marka waa ay waan fahmay ay waxa maarna marka waxa tiri madaxweyne Mustafa Said Deegaan ku soo joogaya wuu iska joogay ninkan meel loo wado jacaylna ula jeceliyo kuma joogo xinihiisu ku jooga baashan niyow nin fahmay baa la shaqaysan kara wuu fahmay ninkan isagoo yarbu aydinka la socon jiray libka qaydin isagoo yarbu la socon jiray yani wala soo koraan ka wada hada meel bi qaydaan هل غير غلو معدل ويا نيكا لا سoo korto wuxuu cunaa madla cunaa qoladu Axmed Guri la dagaalamay hel غير lagu yaqaanay ma Ethiopia dhan isla cunta ninkii la joogan wala cunaaya Soomaaliya cunada arta wali oo la fadhido meel wada fadhido maarta cunaa yar غير hatta Soomaali lama fadhisan ninka xilliga ay cunaya axmaar la fadhisan wala cunaya ayo isaga goyn barnaamijka qolada marka wasiirka warfaafinta Soomaaliya laga dhigay Soomaalida laga dhigina ma aha wasiirka arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ka wada ma aha nin laga keenayo meel kale waa nimankan ku xeeran ee isluuqad fahmeen ee saxatooyo fahmeen shuruudaha la mariyay almunaatiga markii lagu darayo shuruudaha lagu marinaya shuruudaha lagu marinaya waxa ka ah in waxyaabo aan afis lahayn oo rabbiga iyo adigu aad ku kala dhimataan inaad samayso diinka bax subxaanallah diinka bax inaad samayso dad inaad disho oo wax ka goyso dad waliba ehelka shirkiga ugu weyn inaad samayso oo aad ilaahay wax la qeyr yeesho waxyaabahaas qofkii ilaahay aad kala dhimataan ee aad ka xarag furtay lagu ogaado yaa shaqo lagu dirsan Ethiopia waa sidoo kale shaqo markay ku dirayso waa inay ehelkiini iyo Soomaali iyo muslim ba inaad kala xarag furtay la ogaado ruux la tijaabiyay yaa marka hawshaas loo diraa inta badan marka hadda marka waa suuragal hadda nin Soomaali loo dhigay wasaaradda arrimaha Ethiopia nin tijaabsan oo fiqh isfahmayaan oo fiqh luqadna isfahmayaan qoraalkiisana fahmi meeshuu galana fahmi cidda jawaasista ee fiqh u dirsadana ay isku qoys yihiin oo telefoon ku wada hadli karaan taay moogtahay meel cid u fadhiyay ninkaas loo diri Soomaalidan garan kolka iyada ah marka ninkii loo diro nin fiican uu noqo Soomaaliyana Axmed Shidin Adeerki oo afka Oromada iyo ka Axmaarada iyo ka Dhabuubka iyo Jin iyo Jamba yaqaan oo ku dhashay Guradaamole oo Addis Ababa wax ku soo bartay ilaa 4.5 ku meeshu ka gali moogta uu ku leeyahay meeshiisi moogta xagga hala keeno oo deetana luqadiina hala dhageysto qadiyadana ku shaqeeyo aad iyo aad marka uu leeyahay xaqada moogta aad iyo aad uu leeyahay hadaba ciidanka xoogga lugta waxa loo magacaabay nina aad ma santay وهاي داود يا القدم كنت أسمع كذا قبل قبلنا تاني كل عندنا واحد يقول أفناسياس ينام تقليه